habeenimadii xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigay buugu qoray qoraa Maxamed Baashi Xaaji Xasan oo loogu magac daray afka hooyo waa hodan oo muhiimadiisu tahay sidii loo badbaadin lahaa af Soomaaliga. Munaasabaddani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, wasiirro, siyaasiyiin, qoraya iyo xubno kale oo tiro badan. Intay munaasabaddaas socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha muhiimadda buuggani leeyahay iyo sidii loo badbaadin lahaa af Soomaaliga. Xubnihii kala duwan ay ka hadlayay tilmaamay Maxamed Baashi Xaaji Xasan wuxuu ahaa dhalinyaradii hilaadadii 1980-kii ka tegey magaalada Hargeysa, tegey dalka Itoobiya isagoo u galay halgankii hubaysanaa ee SNM ee dhashay Soomaaliland. Maxamed wuxuu si khaas ah oo aad iyo aad loogu xusuusaa idaacaddii loodhan jiray halgan. Waxaan xusuusaa aabahay raxmatullaahi calayhi Xuseen Maxaashi oo odhan jiray waa dharkii yaraa ee fariidka ahaa inoo geey oo saaxiib baa loo dhegaysan jiray. Maanta waxa weeye Maxamed Baashi Xaaji Xasan saaxiib halgamaya oo qaali u ah. Maxamed markii uu halganka muddo joogay ee halkanku gabagaba noqday wuxuu u baqoolay xagga iyo caafi yurub khaasatan waddanka la yidhaahdo Czech Republic oo ay jaad yihiin waddanka weyn ee caankee la yaqaano Deutschland ama Germany qolo waliba sidee u taqaano. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Baashi Xaaji Xasan iyo inta u horeysa soo noolaynta iyo ilaalinta afka hooyo meel kasta ha joogaan. Ma badna baan u malaynayaa jamacaasi aan afka Soomaaliga u ololeeyaa. Waxaan aad moodaa xilliyadii burburkii uu dhacay waxyaabaha naga burburay inuu ka mid yahay afku. Dowladda xidha waxaan ugu jeclay dowladda Kulbeyo hiirobay kaa dhigaysa inta yara qabato waxaasoo dhanay maanta haddana adduunka lagama yaqaano. Waxaa lagu aqaan waayey qaran baan la haysan, qaran la'aan baa ku dhacday. Haddaydan qaran yeelan taariikhdiinu waa lumisa, haliyeygiinu wuu lumiya, geesigiinu wuu lumiya. Waa seemka taariikhdaynii lixdankii iyo wixii ka horreeyo makaan adduunka aan oqoonin. Hubaabtan aan qornay iyo raggaa qoray iyo dumarka qori doona insha allahu tacaala waxay ku waari doonaan sheekadooyin koobi iyo cilmigooda markaynu qaranakeena aan hagaajisano. Marka ugu horreysa waan hambalyeynayaa qoraaga buugga Maxamed Baashi Xaaji Xasan oo aad iyo aad waliba ugu sii faraxsanahay. Maxamed Baashe oo isaga nintan aad iyo aad uga yar dhalinyaradii maxaa ku dhahdaa ee barbaartii daayareed ee markaa iskuulada secondary-ga ku jirtay ee jabhada noogu timi oo buugaag fara badan oo hore qoray aad iyo aad baan caba halkan ugu hambalyeynayaa. Weliba iyo gaar ahaan mawduuca uu doortay inuu buugga ka qoray oo ah afka hooyo waa hodan. Aw qorin wax la akhriyey marka laga reebo wadaaga sarada mudadiis ahaa oo afka cadbeed yaqaanay. Hadaba sidoo kale buugga wuxuu sheegayaa sababihii keenay in afku aan qornayni badbaado. Sababta ugu midiisan ee kaydin jirtay idaarin jirtay inay baydhinku timaado ama uu dayacno kulmo afka hooyo waxa uu ahaa gabaya gabaygaana ugu booranaan jiray. Taasna waxaa u cadayna in aqoonyahanada shisheeyaha ee hodanka Soomaalida ee taariikhda dhaqanka iyo suugaanta urbaanaa. Maxamed Baashi shakhsiyaddiisa markaan ka tago hore looga hadlay, laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa inuu isku dayay inuu mar labaad barina xasuusiyo muhiimadda afka hooyo leedahay, muhiimadda uu afkeenna hooyo leeyahay iyo macnaha uu sameeyey. Horey Soomaalida u tirbiyo sacabadaada lagaga dharkaa, luqad kasta oo ajnabi haddaad barato marnaba kaga dhanki maysid sidaad ugaga dharkayso luqadaada aad wax ugaga dharkayso. Waxaan si ballan qaadayaa ana ku hadlayaa afka shirkadaha Telesoft Group inaanu anagoo dhiirigelinayna afka hooyo ee buugga ka qaadan doono 100 nuqul
waan ugu talagalnay inaanu anaguna sii qaybna haddii la haydo. Kadib waxaan halkan aan mahad aad iyo aad u ballaadhan ugu celinayaa qoraaga buugga Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo runtii juhdi aad iyo aad u ballaadhan geliyey buuggan, waqti badanna geliyey si uu inooga tago aqoon badan oo weliba gaar ahaan dhallinyarada iyo jiilasha soo socda iyo daayarta maxay ay ka faa'iideysan doonaan aqoonta ku kaydsan buuggan afka hooyo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Asal Jed oo iyaguna runtii daabacaada waqti badan geliyey iyo xafladda iyo runtii qaybo badan oo buuggana ka qayb qaatay. Ugu dambeyntii waxaan runtii halkan uga mahadcelinayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha barnaamijka anigoo soo koobaya. Shirkadda Softel waxay caawa ka qayb qaadanaysay guud ahaanba barnaamijka, hadday noqoto live iyo hadday noqoto runtii arrimo kaleba. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaanu shirkad ahaan qaadan doono 100 buug iyo weliba inaanu runtii ilaa 200-300 oo kale oo 100-ka buug shirkadda aybisanaysa. Laakiin shaqaalaha waxaan ku dhiirigelin doonaa oo aan horena ugu dhiirigelino u sheegnay inay barnaamijkan insha allah buugtiisa iibsadaan. Waxaan rajaynayaa ilaa 200-300 oo buug inaanu shaqaalaysan doonaa. dhinaciisa isaguna waxa halkaas ka hadlay qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxaanu yidhi abka kritika waxay kasii noqonaynaayo inagu aynu la baxanay rabka la yidhaahdo kritika koofre kadibna koofur bari kadibna bari buu noqonayaa afafka aynu isugu dhownahay afahaan in badan oo ereyadeena ka mid yihiin sida buugaba lagu arki doono ay wadaagaan wax badan waxaa ka mid ah afka oromaha iyo afka canfarta iyo afka sooxada iyo dhowr af oo kale. Afka soomaaliga laba lehjadood oo waaweyn ayaa loo kala dhambaraa oo waxaa la yidhaahdaa nimanka aqoonta afafka ku xeesha dheer gaar ahaan ninka aqoonyahanka soomaaliga afafka ku takhasusay ee la yidhaahdo Cabdalla Mansuur waxa uu ku cadaynayaa buuggiisa la magac baxay luqadda afka soomaaliga ama soomaaliyeed qolba sidii wuxuu u yaqaano in loo qaybiyo laba may iyo maxay. Waa laga yaabaa dad fara badan oo caawa ka fadhiya inay taa la yaabaan oo yidhaahdaan afka maymay ma aha af soomaali, waa af kale oo ka duwan afka soomaaliga. Laakiin afafka lagama eego meelaha inagu aynu ka yimid dusha sare, laakiin haddii hoos loogu dhaadhaco qaabismeedka afka iyo naxwihiisa iyo ereyajideedka afkaasi leeyahay ayaa la ogaanayaa baxnimada amaba iska ka dhexeeya afafkaasi. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.